أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع سبتاي مع السند كسو دوادا ورك قلب نما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نقوع سبتاي سبسكرايب ساركم ميلك فرودا ورر كيقود دنبيي وقلب نما إسنين أخوذ بحساسي أي نوصو صعدة فضلاً نلا جوك حوق حساسي أميدا وقا مشارحين تا معارض كا أو إسبوعي قدن بي يوقب تيما دحوين فرماجي إسلام مركاس موقو باقيين ودالك بدباذي أضينا إسكاليغا مسوليات نقاطو ميدا وقا مشارحين تا معارض كا قرال حساسي يهي كاسو ساري كراس دا قبل كبنادر إيا شركة دوسة مرهب إيمان تا كفرمي لها قولها ميدا وقا مشارحين تا معارض كا إيامان تا سو ساري ورسا حافظة دا حساسي أو كا كوبان لح خضب أو أي أغو حد ليان شركة لفيلة يو إنو ماان تاكفر ممقالة دا دوسة مريبا يحارون تا مامول كا قلمود كاسي أو دحيا مدح دا دولة دا فيدرال كا يكوا مامول قبل يدي دا دالكا قولها يا أغو هرين تي عم باري ويرر كي شالي أرقا جحسة دا كفوليين هوتيل أفريكاسي أو سبب دي مشادة داد غاري يساقال روح هل كا تيرو انتاسي كبادان أي كودا وعمين كواسي أو أي سوغو جيران سراكيل قناعستو يقايبها كالدوان إبرشادة مشارحين تا معارك يا عرب كو أدكي إن حلي قاني أي مهم تهي إن دلك كقبصون تدورو شوذر أقل آهي أو سيحر إيا حلال آهي كرد عدو إسلام مركاسنا لتحكي لنا يوكا لدوانا شهكو آدن ميل مرين تهيشيس كدورشوينكا كو إن لبلاري قوغوش الشركة كان قيب غلان وكيلة دمتاليا سامي ليدا تبشادا كاقاباهير قلين تهيشيس كاقود دورشوينكا كواسي أو كلا أهو كيلة دقلاها وقوي قار أهان قدوميها أقل كسره او احمد سولك او غصر رأي سياسيين تسو جيدا سو مالي لان ميدوغا مشارحين تم مدحتين مدى ايا برشاد الرأييد كاهي او لاو قنسان يهي لابا ان شركة لسيو وقت كفلان سفر صد لوغو هيلو حالين تا عقابدها كوهر قدبان ميل مارين تهيشيس كي 18 سبتمبر مادام موقف يدا دين عيادا شركة كاقيب غالا يا او كالفوق يهي اي سنجرين كالسوني دحذو دا اهي وحونا قلوه سو جيدين يا إن لهلو دين عكالين دحدحاد اهي قاتا خوبيانا فلين تاقود بدلغو هشيو سدح قلوه وحو اركا ان حق تستوري اي تاهي ان قبل كبنادر متلاك كو ياشا اخل كساري لكن اي نسيب درد تاهي ان مدح وينها مدحليت كيسي دماد يا حي او كراس تا اخل كساري اي قبل كبنادر واديك سدا اولا دورا شو عيار سياسة ديد لغو كلا اردين يو بلشد سوماليات افر قلوه وحو او قد ديگا يا مدح وينو فرماجو ان او شركة كد حابورو قلاف هر له سي او مرمرسي او قد ديكتو dib u soo noolayntii damciisii muddo kororsiga ahaa golaha wuxuu cadeynayaa in muddexileedkiisa hay'adaha dastuuriga ee dalka uu dhamaaday marka laga reebo xilheynta madaxweynaha oo ay todobaad ka harsan tahay sidaa daraaddeed golaha marnaba ma aqbalayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha markii uu muddexileedkiisu idlaado shan golaha wuxuu shirka dhuusamareeb u arkaa fursadii ugu dambeeyay ee dalka looga badbaadin karo xasilooni darro iyo jahwareer siyaasadeed wuxuuna golaha ugu baaqayaa madaxweyne farmaajo in todobaadka xilka ka harsan uu muujiyo xilkasnimo iyo mas-uuliyad xal looga heli karo xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka sooyaalka taariikhdiisa dambane sumcad darri kaga badbaadiyo lix golaha wuxuu saaxiibada soomaaliya kaga mahadcelinayaa kaalinta ay ka qaateen xal u raadinta ismariwaaga doorashooyinka iyo sida joogtada ahi ee ay mar walba Soomaaliya iyo dadkeeda u barbar taagan yihiin si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa madaxweyne farmaajo ugu baaqay in uu ka faa'iideysto in uu sumcaddiisa dambe wanaajiyo isla markaasina dalka u turo dhinaca kale madaxweyne goboleedkii ugu horreeyey ee gaaray maanta dhuusamareeb madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa goor dhow gaaray dhuusamareeb wuxuuna noqonayaa hoggaamiyihii ugu horreeyey ee taga magaalada dhuusamareeb lafta gareen waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey digiisa dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qorqor madaxweynaha koonfur galbeed ayaa ka qayb galaya shirka wada tashiga ee ka dhacaya magaaladaasi kaasi oo uu iclaamiyay madaxweynaha Soomaaliya shirkani oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa looga arinsanayaa xaaladda dalka iyo muranka ka taagan doorashooyinka dalka 2022 sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda dhuusamareeb ay gaaraan madaxda kale ee dowlad goboleedada ka jira dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaana kadib si rasmi ah u furmi doona shirka oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo loo baahan yahay maadaama madaxweyne farmaajo isniinta soo socota 6 saac habeenimo uu dhacayo xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid haatan aad u cakiran waxaana isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta shirka dhuusamareeb oo xal loogu gaaraya doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee shanta bisha markii uu la kulmo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xogaha isa soo taraya sheegaya in madaxweyne farmaajo gacantaag loogu kordhin doono muddadiisa hase ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta ku celiyay in ay marnaba aqbali doonin muddo kororsi haddii shanta bisha uu madaxweyne farmaajo muddo kororsi sameeyo midowga musharaxiinta mucaaradka maxay ka yeeli doonaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
wararkii ugu dambeeyay hotel afrik oo la soo afjaray xal sax dhexe iyo dad caan ah oo ku dhintay beelweynta hawiye ayaa gabi ahaanba halkaasi ku dhamaaday saraakiil salsare oo ka mid ahaa general galaal ayaa halkaasi lagu dilay ciidamada amniga soomaaliya ayaa xilli dambe soo afjaray weerarkii ay maleeshiyaadka al-shabaab ku qaadeen hotel afrik kadib 9 saacadood uu dagaal ka dhex socday hotelkaasi beelweynta hawiye ayaa halkaasi ku shiraysay dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in inta la xaqiijiyay hoteelka ku dhinteen 7 qof oo ay ka mid yihiin jeneraal maxamed nuur galaal oo ku jiray hoteelka iyo nin lagu magacaabi jiray cabdulaahi nuure siyaad oo ay walaalo yihiin siyaasi cabdi nuur siyaad cabdiwaal waxaa sidoo kale ku dhintay askar iyo dad shacab ahi dhaawaca ayaa lagu warramayaa inuu ka badan yahay 7 qof inta la og yahay ilaa iyo hadda dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay in ciidamada ammaanka ay ugu dambeyn toogteen dhammaan maleeshiyaadkii al-shabaab ee weerarka soo qaaday oo gaaraya ilaa 4 qofood afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya dama sadiiq aadan cali ayaa sheegay in dhimashada iyo dhaawaca uu kordhi karo balse inta la xaqiijiyay hadda tahay tiradaasi weerarkani ayaa ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka waxaana xigay dabley hubaysan oo gudaha u galay hoteelkaasi kuwaasi oo 8 saacadood ka dhex dagaalamayey saraakiil iyo odayaal ka tirsan beesha ceer ayaa markii uu weerarka ka dhacay halkaasi ku lahaa shir ay ugu arinsanayeen kiiskii guddoomiyihii dhowaan la dilay ee degmada hodan allah u naxariiste cabdixakiin dhagajuun ururka al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka daraad ayay ahayd markii aan tibinay in hub aad u faran badan uu la soo degay taliyaha nise fahad yaasiin jeneraalka la dilay ayaa horay waxa uu weerar afka ay ku qaaday dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka murugo ay ku noqotay soomaaliyo idil dhinaca kale magacyada dadkii caanka ahaa ee hoteelka lagu dilay qarax ismiidaamin ku bilowday ayaa al-shabaab ay ku galeen hoteelka waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ku dhawaad 7 qof ayaa dhintay inta la og yahay oo ciidanka ammaanka ku jiraan waxaa la soo badbaadiyey sidaan hore u sheegnay dad aad u fara badan oo ka mid yihiin saraakiil sarsare iyo dad shacab ahi dadka la soo badbaadiyey ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay jeneraal indhacadda hase ahaatee waraysi uu xalay dhiibay ayaa waxa uu sheegay aniga ayaaba wax soo badbaadiyey ayuu yidhi jeneraal maxamed maxamuud galaal in halkaasi lagu dilay jeneraal laba afle xaaji xuseen goley oo ah milkilaha hotel afrik ayaa asigana lagu soo badbaadiyey halkaasi si kastaba ha ahaatee weerarkani ayaa in muddo ah uu qaatay isla markaasina hoteelkan ayaa ahaa hoteelka keliya ee beelweynta hawiye ee ku shiran shalay duhurkii ayaa waxaa ku shiray odayaasha hawiye isla markaasina madaxweyne farmaajo eedeen culus u jeediyey si kastaba ha ahaatee khasaaraha waa uu sii badan karaa ayaa wararka la leeyahay calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid